بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. إنا لله وإنا إليه راجعون. وحان تعسي ودريا أني وأكو الله يوم أقع قولها شعبك قارهان قولها جوبت أمان تفرديو شركة أنا تنو فردينو جيري دي نكسو قارتي قارح أمد لغو هلاقي ومصيبة إن بلدوين كالعضي عد تفردق لنا الله شاقي آدي آد من وحونا حي أرحان لاو ياشي دين تبانك الشاكتي ummad Soomaalida hilaag la tabajoogay inay masiibadaas meesha hadda ka rideen oo dadan ku dhamaaday oo loo sheegay wasiir ku jiro gudoomiye ku jiro iyo shacab badan iyo ciidamo inay meesha ku halaagsameen loo sheegay arintaas waan ummad Soomaalida ugu tacsiyeynayna intii ku dhamaatay jannatul firdaws Allah uu bashaariyo waa shahiidin dulmi lagu dilay gacan gardaran dishay dadkii waxaas ka dambeeyay waa dad ma aragtay Ilaahay ka furtay ma aragtay ummad Soomaaliyeed qaabteeda maalin kasta joogay noqdeen marka waxaan leenahay Allah ha u naxariisto inta dhamaatay ummada Soomaaliyeedna sabir jameel Allah idin siiyo waxaan rajaynaynaa ummada Soomaaliyeed in arintaas inta muraalkeeda dhaawacdo Allah arhaawayaashan arhaan laawayaashan inaan digaalkooda laga daalin intay wax ka joogaan saasay wadaayaan intay wax ka joogaan maalin inay ummada ka naxiyaan in ma aragtay maato laayaan shacab inay laayaan ayagana kama daalayaan anagu marka waxaan rajaynaynaa runtii heeriiraan oo aan runtii aad ugu mahadcelinayno si geesa laman ay wadiin leh wadanayn leh yaani islaanama leh u jihaaday markii la dulmiyay eeloshooda la gubay maatadooda la laayay kacay oo runtii ummada Soomaaliyeed dhamaantii ku deynaysay ma u maleynayo taas inay fahmagooda iyo maaragtay moraalkooda in wax ku gaarayaan dadkaas waa ahlul janna galanka gardarna dishay marka waxaan leenahay walaalayaal Alla samro Ilaahay haggiisa loo samro hana la adkaysto imtixaan baan ku jirnaa imtixaankaas waxaan kaga guuleysan karnaa anagoo Ilaahay tala saarano geesalnimada iyo kalsoonida dagaalku galna aan sii wadno waxaan maartay ummada Soomaaliyeed aqabada ku noqdeen meel iska saar baan kaga bixi karnaa waxaan leenahay mar labaad mar saddexaad sabir jameela insha Allah dowladda Soomaaliyeed waxaan ka rajaynaynaa dhaawacaas meesha daadsan in gurmad dhab ah loo sameeyo intii maartay la badbaadiyo Ilaahay baan u barineynaa dhabaatad ummada Soomaaliyeed Allah xaqbiyo aad iyo aad bayn ku mahadelinay dhammaan dadka akhyaarta fadhiyay iyo maartay ummada ku mashquulsan aad aad u mahadsantiin. Assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.